كواقم ملايا وحرية جناحسينا عرين يا كجرنا مركو وحارمنا إنه نوفرو ملحوينا شرفت لحاسي الشيخ محمودا كحط سرينا سامين آلين ويالت ملايا ونوبارا ووهارا مقد مايو عرين دبا كجرنا مواد سوماليا دو عرين كجرنا هل كان وكوان كم ملايا دقمة حمروينة قبل كبنادر وإيش كلية بربلا وقوه إيه لغاه لو ميت كميدا خيرات كدحيه غاقان بدينا كاللونكا inkastoo dadkeenu aysan uga faa'ideysan sidii loogu talagalay balse sheekadeenu ma qusayso faa'iidooyinka uu leeyahay kalluunka hase yeeshee waxaanu idin soo tabin doonaa dhibaatooyin togan iyo kuwa taban oo dharaar walba ay la kulmaan kalluumeysatada iyo kan leeyda xamirweyne habeen niman qusayni habeenki aan bad qusna oo yaraan adiga marka cishaa tukuno aan gali jirna ilaa 5 saac 6 saac ayaan bad aan qus jirnay mid aniga saaxibkay kimid oo saleeban la dhahay allah u naxariisto bahal soo taabtay jilbku soo taabtay bahalkaas oo u dhintay hadda wadankiina waa iska dhibaato badan yahay isbitaalada waxaan loo qawaay wixii ku dhacan wayno sheeg waayeen aniga asoo iskool soconaa bada bahalkaas soo taab baashaan aan gaadin baashaan habeenki toosha lagu iftiimiya ayadoo sideedan gacanta ku soo qaba jirnay hadda aniga ninka soo u dhintay cabsi ay gasho waa keer bada faaduma abdulle waxa ay ka mid tahay ganacsatada suuqa xamirweyne ee iibiya argoosatada iyo kalluunka CBA ayay u sheegtay in dhibaato xoogan ay ku qabaan xirnaashaha wadooyinka soo gala kawaanka taasi oo buddig u noqotay in macaash fiican aysan ka helin ganacsigooda maadaama dadkii wax ka iibsan lahaa ay ku adkaatay soo gaarida dhismaha suuqa waxa rabnaa kheyraadka badda sida noo lagu imaadaa la leeyahay dadka waa noo imaalaayeen wadooyinku waa naga xiran yahay dawladda mana soo tabarucdo فيليجيري تلا جوين أو ألاب تاني تلو أو لو قلجي مركو ملاك بدي أنا لما سيو وعارفنا قلجي أنا لما سيو هذا إن تورعان دولة إن تورع له ودولة نالف فرا ما يحويني إن شرف تلا حش الشيخ محمد وعقاع سرينا إن الله ولا ودنا نالف فرا إن عقبل كروا كحري هاي لنا كواك ملايا وحري هاي جناح سيانا عرين يوم كجرنا مركو حارمنا إنه نالف فرا ما يحويني شرف تلا حش الشيخ محمد وعقاع سرينا oo gobolka nagala soo hadlo gobolka wadada waxaa naga xiray gobolkaari hadda dhacay oo farmaajo la shaqeynay ajii wadada naga xiray marka waxaan rabnaa baliis in wadada noo furo malaayana waa badan yahay saameyn aadan u yeelta malaay waa nuu baara oo hara magad maayo cariiri dhiba ku jirnaa muwaadi soomaaliyeed oo cariiri ku jiraan dadka ka shaqeystana qalqiyo ma yaro laba kun oo qof oo ruuxa malaay ka shaqaysta malaay inta gaargacan laga saaraa waa la dejinaa waxaa la geynaa isheeg xamarweyne gudihiisa waa la geynaa waa la isii qaadaa gaabaa mooto kala saaraa awal mooto noo soo geli jirta nooma soo galaa mooto bajaaj waxaan rabnaa bajaajka in noola fasaxo madaxweynaha ka codsanaynaa dadka qaar oo ka gaabsaday ka hadlida dhibaatooyinka ka jira suuqa lagu iibiyo kalluunka waxay inoo sheegeen in marar badan iyo maalin kasta qasaaro xoogan uu soo gaaro ganacsigooda taasina looga baahan yahay in ay ka jawaabto wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka dalka balse mid ka mid ah dhalinyarada ka shaqaysta suuqa ayaa sidaan inoo sheegay wallaahi hadda kawaanka waa isku dhibaato badan ku hadda gabadha sharciye u gooniya oo yacni hadda maanta ku diga sitaacada uma shaqaysan talabaadna shacabku ma imaalaa kalluunka u iibsalaa wadooyinku waa ka xiran yahay shacabku ma soo lagu karaa qaarkood waa dhibsanaya حتى إسكتاي بتشكي في كل طلبة بيوليا على دي لحنا بيقولين كبرنا بس بعدها سأقول أنا هستو إبراهيم عبد الله أويس أو إنك بدن لبعتن سنو كشقين يكوانكا يكلو ميسجا وحو إسنا دنكي إنو غورمي لباتوين أي كلا كلمان دو ما هشي شيء إيه استعمال بدننا كواسي أو وشيء إن مرك قاركود أي كلا كلمان خطر نفيد دو من إذا مش شيء إليه سيد عدان كوكلي دو من كود آديات إنو دبان أو مرك قار shabaagada ee naga googooyeen xataa doomankeena ee dulmaraan doomana waxaa ku jiraan badda oo kalluumeysi ah oo aad iyo aad doomankeena mararka qaar xataa shabaayooyinkooda ee qaataan oo meel ay ka raadeen shabaagta ee salaadahay dhowr iyo toban kun oo doolar hal maalina dhib dhehena aa galeyna waxaa intaas sabab waayna waa doomanka shisheeyaha oo maraakiibta oo badda ka kalluumeysadaan waay maanay doomankeena annaga oo xeebaha noo ilaaliyaan aad iyo aad waa isfahmiina ganacsiga kalluunka ee ka jira kawaanka xamarweyne waa mid hadba heerkiisu kala duwan yahay iyadoo taasi ay jirtana ganacsatadu ma helaan macaash fiican taasi oo sabab u ah xirnaashaha dhabbayaasha soo gala kawaanka xamarweyne ee ku yaala isla degmada xamarweyne ee gobolka banaadir
dad keen kartil leh maad kalaanka way soo saareen way keenayaan alxamdulillah waxa la yaabay inuu malaay naga bato maad frinjeera ta casri ta meesan waxa ay sanaa frinjeero baraf lagu riday ay sanaa oo maad lagu riday malaay lagu riday haddii malaay bato baraf kaas lagu riday malaay ma aanu ma aan banno jeer ka ugu gooy sanaa rabay bisinka qabaneysa bisinka qabaneysa أبوان إم بدن إم بدن إم بدن ملاي كانوا لي تاي غبا أي أوه كلون كلوجو يبيو كوان كحمر وين إيه قبل كان بنادر وحين أنت بدن لقس وقبتها بدن يقدم بيسا ودت ك كلون بيسا تدع هبيني درار أي أقودان سي أسوس جلابان قيبها كلا دوجان إيه كلون ك أما خيرات كدي هندل كنا جارهان بدأ عبد القادر محمد سي بي إيه مقدشو.